بسم الله الرحمن الرحيم marka hore waxaan salaamayaa dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan salaan kadib waxaan halkan ku faafahay doonaa aniga iyo wasiirka Gaashaandhig guba dacwadii xalay ilaa maanta ka dhacday dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho arba shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay isku day afgembi balse dhici soobay afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku weeraray ciidamo asiga ilaalo gaar u ah oo asiga si gaar ah uga amar qaatay ra'iisul wasaarihii xafiiskii iyo qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah xafiisyada golaha wasiirada nasiib wanaag kadib markii ay ka hor yimaadeen afgembigaas qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaybo kale oo ka mid ah ciidamada qaranka waa uu dhici soobay intii lagu soo qanciyay in badan oo ka mid ahna dib ayay kaga laabteen afgembigii ay ku howlanaayeen waxaa jira tiro aad u yar oo weli ku howlan arrimaha gurracan oo dhici soobay oo garan la inuu waagu ku baryay oo ka mid ah ciidamadii uu soo abaabulay madaxweynihii muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga inay difaacaan dowladnimada inay difaacaan dimuqraadiyadda ilaaliyaan hantida shacabka iyo badqabkooda waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaa in talaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyay afgembigaas dhici soobay hadday noqon lahaayeen xubno ka mid ah ciidamada iyo hadday noqon lahaayeen shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo aad loogu yaqaano falalka gurracan ee noocaas oo kale ah weli waa uu socdaa howlgalladii ama ciidamada operationkii ay ciidamada amnigu ku difaacayeen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda waana socod doonaa waana guuleysan doonaa haddii Alla idmo waa maasantiin.